السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولعلها الصوماليات والإنسان يا دمانتين سو دواذا دمانتين سو دواذا ولعليا وإن السلام يا وحن ربا إن إدين قدبيو كلي أنا بصومالي بانهاي een walaalaheen een maanta ee aad aragtaan xaaladooda facebook waxa ka dhacaya runtii waa walaalo iyaguna nala mida oo reer kelilka shanaad ama dowlad deegaanka soomaaliyeed waa dad walaalaheena runtii dhibka iyaga ku dhacay maanta ama ku dhici doona haddaysan sida hadda ay wax u wadaan aysan wax ka bedelina annagu wuxuu nagu noqon doonaa kana haysta laba jibaarkii buu nagu noqon doonaa iyagana runtii waxaa loo baahan yahay waxaa nagu dhacay inaan uga digno soomaali haddaan nahay anigu dadka gobolka soomaalida jigjiga u dhashay maahi gabar soomaaliyeed baanahay laakiin runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay ficilka maanta ay ku socdaan iyagoo moodaya inay cid wax yeelayaan inay maanta waddankoodii baabi'iyaan sistamkoodii iyo bangiyadoodii dukaamadoodii xaafadahoodii jidadkoodii sidaad aragtay inay maanta u galaan anaa waxaa loo baahan yahay dhibkaas waa dhibaan annagu soo marnay haddaan soomaali nahay 30 sanana maanta aan u dhutunayno marka taasaan rabaa caawo inaan xoogaa aan u sheego runtii waa mas-uuliyad ummadda soomaaliyeed haddaan nahayna saaran weeye sababta waxay tahay baaba'a annagaa soo aragnay dadka maanta waxaan u sheegayaa walaalaha dowlad deegaanka soomaalida degan qabiilkay rabaanba ha ahaadaan horta siyaasadda guud oo maanta runtii ay itoobiya ku guulaysatay ayaa waxay tahay inay kala xaddo dadkii soomaaliyeed ama dowlad deegaanka soomaalida ha deganaadaan ama soomaalida caadiga ah ha ahaadaan inay isugu sheekeeyaan oo inay ka kala faa'iidaysteen walaalayaal inay maanta jirto soomaalidii oo kala jabsan oo qaar ammaanaysa oromadii oo qaar maaragtay itoobiyaankii uu ammaanayo oo uu leeyahay maaragtay siyaasadan maanta jirto oo eebaa fiican wax yar baan kaamirada dheeraysanayaa walaal ii kaadi marka dhibkaasaa jiro runtii ayaan darada maanta dadka soomaalida haysataa waxay tahay meel walbo ay joogaan inay maanta siyaasadii soomaalida gudaheedii iyo banaankeediiba lagu burburinayay inay qaar u arkaan maanta wax fiican inay tahay waana u jeedaan operationka deg deg ah oo qafladda ah oo maanta ku dhacay waxaan u sheegayaa walaalaha degan dowlad deegaanka soomaaliyeed qaasatan dadka degan jigjiga oo ilaa maanta u tafaxaydan inay sistemkoodii iyo waddankoodii baabi'iyaan waxaan idiin sheegayaa un caawa aan idinku taataaban doonaa hurdaa ku jirtiin maanta maalin ayaan ahayn baad xasuusan doontaan baaba'a mujtamaciina baabi'inaysaan waxa uu ka dambayn doono oo aad ka dhaxli doontaan waxaan dad baa waxay ku dhegan yihiin madaxweynaha oo cabdi cumar ku dhegan cabdi cumar hadduu xitaa khaldan yahay waa shaksi hadalkayga u fiirsada nin shaksiya markaa dowladdii aad waddankiinnii iyo sistemkiinnii aad u baabi'isaan oo idinka oo taariikhdiina markii la fiiriyo runtaan idiin sheegayaa weligiin qaxootinimo ku soo jiray oo muddadan dhowr sano aan indhaha soo kala qaaday digniin kalena caawa waxaan u dirayaa onanef baan u dirayaa war xanaaqa aad cabdi cumar u qabtaan inaad ku baabi'isaan dalkiina iyo dadkiina oo markii la arkay inaad shidaal soo saarateen inta meel la idiin fariistay oo la idiin qayilay oo baleem la idiin dejiyey maanta la rabo inta dhulkiina la baabi'iyo in inta lagu soo guro birita amxaaro dhulkaa shidaalka laga helay laydinka dhexal wareejiyo idinkuna aa weligiin dhagaxsa u haysataan ninka maanta onanefta ah ama ninka maanta cabdi cumar ka soo horjeedo waxaan kuu sheegayaa waxaad maanta rabtaa in la gumaysto oo la gumeeyo oo la fuulo oo birita dadka meeshaa degan ee walaalahaya baaba aad u soo jiday waad ka shallaayi doontaa haddaadan joojin ficilka xun oo aad maanta bilowdeen waxaad saaka bilowdeen inaad bangiyadii aad bililiqaysataan waxaad bilowdeen inaad waddooyinkiinna aad dhagaxyo ku jirtaan waxaad bilowdeen inaad magaalooyinkiinna gubtaan waryaad ku xumaynaysaan ii sheega cabdi cumar hal nin weeye
dhib kastuu geystay iyo dheef kastuu geystay waa shaqsi beruu tagaya ama wuu dhimanaya. Markaad isbaabi'isaan waryaada Itoobiya ka tusaale qaata, soomaalidu meel walba ay joogto, runtii meel walba ay joogto waa isku sinji weeye. Dun waxaanu ka samaysanahay kuwaaliti ma lihin. Waddankeenni Soomaaliya markuu baaba'ayey, baaba'a Soomaaliya waxaa laga bilaabay dukaan in la birilaqaysto, iskool in la birilaqaysto, darbiyadii in la jajabiyo, wadooyinkii iyo korontooyinkii in la jarto. Waryaarahe, markaad maanta saa isu baabi'iseen, waxaa baabi'inaysaan yaa iskale? Ma Cabdi Ilaahay baa leh mise idinkaale? Idinkan idin weydiinayaay, ma idinkaale mise Cabdi Cumar baa leh? Itoobiya oo 100 milyan maalintii la ridayay hogaamiyihii hore laga riday, meles markuu qabsanayay, hal maalin baa magaaladu banda u saarnayd. Maalintii ku xigtay sistemku waa shaqaynayay. Nin Itoobiyaana oo bangi dhacay miyaad aragteen? Nin Itoobiyaana oo birilaqa sameeyay miyaad aragteen? Nin Itoobiyaana oo dalkiisii dumiyey oo dadkiisii iyo dukaamadiisii dhacay miyaad aragteen? Ma nin Itoobiyaana oo wadooyinkiisii jaray baad aragteen? Sistemku sidii buu u socday. Operation baa la idin dhigay, idinkaa laysu kin adeegsaday. Runtaan idiin sheegayaa, waddadii qorfayoodka lahaa, waddadii daldaloolka lahayd oo Soomaaliyaad ku socotaan, waadna ka shalayn doontaan. Wallaahi waad ka shalayn doontaan, iyo billaahi haddaydan istaba qabanin. 30 sano bay maanta Soomaaliya waxaa ku qaatay inay dib bini aadana jiro u noqoto. Stiilna waad aragteen in lala dhutinayo, oo stiil noloshii ay dib u soo noqon la'dahay. Waxaan aad maanta uga xumahay runtii, oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay ficilka faasha xun oo qaarkood ay ku faanayaan, oo ay leeyihiin Cabdiba Ilaahay baanu ridnay, Cabdi Ilaahay baanu yeelayna. Wareya adaa isbaabi'inaya, adaa isgumaynaya, wallaahi adaa biri qorya xambaaraya, adaa qaxooti noqonaya, adoo fool xun oo lagu gumaysanayo, amxaar ku gumaysanayo. Wallaahi dhulkaaga intuu kuugu yimaado, Ilaahay baan ku dhaartay oo magaaladaada kuugu soo duldego, baasanka lagaa tolayaa. Markaasi adoo dullaysan, Ilaahay baan ku dhaartay aan sidaan maanta Maxamed Siyaad ugu shalayno, baad biri u shalaayaysa. Oo waxaad leedahay war noloshayadii haddaan daysan lahayn. Waxaa la hadlayaa dadka Facebookyada intay lifeka ka soo galaan, walaalayaal, Facebookyada dadka intay lifeka ka soo galaan, ayagoo Maraykan ku nool, ayagoo Kanada ku nool, ayagoo Yurub ku nool, ayagoo guryahoodii iyo noloshoodii haysta, dadka masaakiinta u baaqaya inay waddanka baabi'iyaan. Ha, shacabkii baa kacay, Cabdi Ilaahay baa lagu kacay, shacabkii way iska celinayaan, shacabkii way yeelayaan. Warayaarahe, war waddadii Soomaaliya ku baaba'day dadkiina ha u horseedinina. War operationadan la idinku dalagalay in laydinku dabarjaro, oo hinta orgiga ka weyn, war idinka la idin ma socdo. Adduunkan waa la idin tashaday. Sheeka uu Maraykan ugu weyn yahay, oo walaal Yurub ay ku xigto, oo Itoobiyada weyn oo dallada ahoo idinku Itoobiya waa iska sheeganaysaan, waxba kama aydin ogidine. Maanta Itoobiya haddaa wax ka ogtihiin, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waxa loo socdo waa dadkiinii, waa kala jarkiina, waa isku dirkiina, waa baabi'iina, waa dulinimadiina. Waa in idinka inta la idin wiiqo, idinkoo aan awood lahayn oo dulli ah, birinta oo Amhaar iyo Itoobiyaan iyo Oromo ay waddankiina idinku taliso. Maanta naagihii iyagoo maryaqaba, horta adduunka anigu waxaanba ogaadayba fidnaba inay naaga ka bilaabato. Hooyooyinkii birina ayagoo waxaan ku iri halkaa ilma ku xambaarsan oo wada dullaysan bay jidadka ku qaxayaan. Tan la fuulaya waa adiga, oo tan la dhacaya waa adiga, oo tan biri agoomoobaysa waa adiga. Naagaha maanta jidadka taagan oo dhahaya aan ridno, aan dilno, aan baabi'inno, aan isaan samayno, waad aragti gaabantiin. War reer jigjigow, war reer kililka shanaadow, war qabiilkaa rabtaan ahaada, war sistemka daysta, war dowladda hadduu ninka xitaa laga ridayo oo sistemka ninka aad la colowdeen, war sistemka ninka maamulka haysta si siyaasadaysan oo nabadaysan, war sistemka ha looga bedelo. Warayaa sibiqda la idin dhigay, sibiqda Soomaali loo dhigay, oo walaalayaal, waxaan idin 30 sano Soomaali ay maanta la dhutinayso, sibiqdii oo kalaa la idin dhigay. Dabinkii baad ku soo dhacdeen, shidaal baa la maqlay, waa la helay, maxaa ka soo wareegay? Waxba kama soo wareegin. Maalintii adduun weynuhu shidaalka uu arkay, waxba kama soo wareegin. Maraykan markuu tagay, wuxuu ku qudbeeyey ninka la yiraahdo Axmed Eebi, wuxuu ku qudbeeyey
أنا نفس بنعا والله الله يا دتك الصوم إيه مواطنين تو أنا نفس صوم على ده يتوب ده كل الكلام أيا الله الله يا ورولي جاب عبد عمر سيستم كي يسمو العرب لكن ذلك يا دتك هجوميني وات شلين دون تعبرتو ما راك صوم نقطة مهل دون تيت والله هذا سيستم كبابي سد أو دتك كبابي سد أو ودن كبابي سد والله إن هذا سوق كبن دوني صدق صاي كوكو قادن دون تا يقنتون صنع دم به إن هذا حوادا تدو أتقحوتي أهاتي نمان كمرك وحن أشيك دونا إهو قامي ياشا أو أهدادك معاردك أو كسوهر جيدا ما مونك عبد عمر كسوهر جيدا وحن أشيك يا ما انتو داد كودة بدباد أو قباهن يهين إنا داد كودة إيا داد كودة إيا بدباد سدان وريا داد كينا إنا هكو حمين إنا أم حارة ما انتو ملس أو إنتاس معارد أها أو إنتا دقال لميي ودن كيسا ما انتو صوق علي إنتا إلا إيا ودن كيسا ما أو بابين داد كيسا ما بابين داد كيسا ما بابين سيستم كي هروب كشقيني إذن كورا ما أنت واحد ربطان أنت تفحيد التان وراقيه ما أنت تكتشيقا سيستم كي دولة دا وحن كو إري بانقيا دي إسكولة دي دوكامة دي واحورا خال مالين قد هيد لفتان ساها تاكو سي سعطان والله مالي واحا إمان دونتا مالي واحا إمان دونتان كو إري وليبا سوماليا إذن كو كسي ليدان دونتان سببتو واحي تهي إتو بي عالو شيدات كو جرتان إتوبيات على شيء ده كتيرتان ما إيش عشيد على كلام مقلين والله أنا كنت أرتي بيت بريك جمعه بس أدور بقى حوتة أو قحطية أو فرح أو دلسن أو إلا ما لتان ده شيء قحطي بعد أحد واتجرنا إنسان شرخسي إيوه بيت كتير جرتين ما أنت أياد واحد الدنيا ده قصود درسنتين أو إنها سوا كلا قاتين ده ولا له يتين علشان أنا وداقنا سنجدنا أنا وداقنا رنتان إدين شيء جيا وان إدين دجيا si waxaan idin waan idin nasteexaynaya ninka maanta faraxsan oo facebook fadhiyo live-ka ku jira oo moodaya cabdi cumar inuu wax yeelo wallaahi waxa duleynaysid oo aad buunka u dumaysid oo aad baabi'inaysid waa mujtamaca masaakiinta ah oo meesha ku jira oo calagu ku hareereysan yahay waxaan ku idhi adoo duleysan baad berri qaxooti noqon doonta adoo duleysan markaad meel walba baabi'iso konton sano oo shidaalka meesha ka soo baxay konton kii sano oo loogu talagalay in la dhuuqo oo isagoo ceerin inta lala baxo la sii safaysto oo la sii gato adna lagu duleeyo dhagax lagu dhiibo oo walaalkaa lagugu mashquuliyo oo lagu yiraahdo kana cadow kuu ehe iska celi konton kii sano aad dhagaxa sii tuuraysay waa konton kii sano waa sibiqdii loo dhigay waddanka la yiraahdo ciraaq ilaa maanta shidaalkoodii iyagoo isagoo ceeriina dhuuma loo samaystay oo waxaan ku ehe halkaa laga dhuuqaa Soomaali way baaday waa isku fir wallaahan ku dhaartay waxay isdhaamaan mala iyaga iyo xooluhu waa isku mid waa tabti ay Soomaaliya ku baabacday bay maanta ku waaninahayaan tabti bay hayaan war waxaan ku iri waxay sheeko ka bilaabayaan inay isla markay wax dhacaan intay dhihi lahaayeen warheedha waddanka hala badbaadiyo oo shacabku intuu isu soo baxo iskoollada la difaaci lahaa oo isbitaalada la difaaci lahaa oo sistemka la difaaci lahaa oo ilmaha la difaaci lahaa oo jidadka la difaaci lahaa bal dad uma aragtay adigu weligaa markay wax dhacaan isla markii jidadkii iyo nalalkii iyo sistemkii iyo bangiyadii iyo dowladdii wixii ay ku shaqaynaysay horey ka baabi'inaya warayaarehe wallaahi waxaad u baaqaysaan waa dulunimo waan idinka naxayaa wallaahi wax laga murgoodaa tihiin masaakiin baa tihiin waxbaad isleedihiin mucaarada waxa xaasidka ah oo mucaaradka ah runta idinma sheegayaan warayaa adoo maraykan jooga adoo kanada jooga adoo jooga halkaaba oo qaxootinimo og oo rafaad og baad maanta intaa soo fariisato waxaad ku faraxsan tahay inuu jigjiga baaba iyo ay ka dhacdo iyo dowlad la dumiyo war dowlad la dumiya warayaara soomaaliya uga quusta sistem la dumiya soomaaliya uga quusta dadu looba soomaaliya walaalayaal uga quusta annaga nooga quusta soomaaliya uga quusta 30 sano baanu soo kaban laanahay oo ilaa maanta meel aan iska qabanna aan laanahay oo maantaan indhaha soo kala qaadnay intaasoo mucaarad baa noo samaysmay waddankeenna gudaheeda intaasoo calan baa samaysmay intaasoo dowlad goboleed baa noo samaysmay intaasoo madaxweynaha noo samaysmay intaasoo jiho ayaana lagu kala jiheeyey warayaha waxaan idiin sheegayaa oo caawa fariin u diraya dadka cabdi cumar ku ah mucaaradkow warayaara waxaa wax yeelaysiin cabdi cumar maaha waa dalkiinii waa dadkiinii war istaba qabta
sidaan maanta aad bilowdeen hadday wig sheekadiinu ku sii socoto wallaahi billaahi waxa bilaabanaya filinkii joodarayaasha iyo halkaa lagu qaadanayay filinka maalintu idiin bilowdana waa inta la rabo oo inaad jigjiga ka qaxi doontaan oo wallaahi billaahi jigjiga maanta aad dhagaxa ku tuuraysaan waad ka qaxaysaan oramay baa degaya amxaar baa degaya wallaahi idinka marti baad ka noqonaysaan maalintaasaad waxaad shalayn doontaan sidii soomaaliya ilaa maanta soomaalida waxa laga hayaa filin ah shalay ah oo war haddii aan shalay sidaas samayn lahayn sidii baa idinku dhacaysa waxaan anagu idiin sheegayna wax annaga nagu soo dhacay waa idinkuna waa taqaaniin qaxootinimo iyo jab iyo halaag idinkaa nooga horreeyey yaa ilaa awoowayaasheen baad qaxooti ahaydeen waryaara ninkan waxna waa haleeyey waxna waa sameeyey waxa uu haleeyey keliya haddaba jooginina e inta uu sameeyey ilaashada isagu waa idinka tagayaaye waryaar iskoolla ma idin dhigan jirin jaamacada ma idin lahaan jirin waddankiinnu ma uu dhisnayn biyo ma haysan jirin dad jira oo maanta muuqda oo sistem la oo ilaa heer shidaal inay soo saartaan gaaray baa tiin wax runta idin sheegaa weydiine wallaahi wax runta idin sheegaa weydiin markaasaad waxay leedihin cabdi iley baa saase cabdi iley baa saase cabdi iley baa saase cabdi iley nin walba oo afrikaana waxa keenaya inuu iska kiin caabiyo oo dadka godad ku guro waxa keenaya balaayaa nin walba sac ugu kacaysa waxa maanta soomaaliya haysta dowladda nidaamsan oo fiican oo maaragtay ilaahay maanta noo keenay oo aad aragtay kuwaa ku dhegan waxay rabaan ma taqaanid war oranfe maxaa rabtaan waxaad rabtaan idinkoo injiraystay oo raamaystay idinka juqda ku jira e maxaa maanta jigjiga u baabi'inaysaan waryaa miiska nabadda maa soo fariisataan war ummadda maa wax la qaybsataan war dadkiina qaxootinimo ha u horseedinina waxaa waxaasoo dhan ka sii daran sistemka wiil yara oo maanta etoobiya soo fuulay oo waxaan ku iri maanta xukunka qabsaday ayaa soomaaliya oo dhan turub ku cayaaray wallaahi idinka dhan turub buu idinku cayaaray macal soomaaliya ku dar wallaahi yakuusa idinku wada rogay maantu intuu maraykan tagay buu wuxuu yiri shidaalka la sheegayo dhan boqolkii shan bersenti baa ku leedihiin shidaalkiina baa beri duli ku noqonaysaan ya oo aad ku dhagax tuuraysaan oo waxaan ku iri aad ka baryootamaysaan oo amxaar idinka idin la mida iyo cadaan baa ilaahay baan ku dhaartay intuu ku raaxaysto baa idinkoo dul ah baa ilaahay baan ku dhaartay xabisyada maanta ina ilay aad ka qaylinaysaan oo leedihiin ina ilay baa xabisyo nagu guray amxaar baa xabisyo idinku guraya waryaa waa idin hayaa sistemka deysta oo cabdi ilay dembiga uu galay waddankiina ha ku baabi'inina hadduu xitaa dembi galay hadduu xitaa sistemkiisii uu qalad galay war sistemka deysta oo waddanka deysta oo wax wax idiin sheega ma taqaaniina walaalayaal waddanka deysta walaalayaal waddanka deysta anigu waxaan ka naxayaa sistemka aad baabi'inaysaan wallaahi maanta markaan arkay xamar baan soo xasuustay maalintay soomaaliya ay baaba'aysay taariikhdii cajaladii baa dib iisoo cusboonaatay markaan arkay bangi la daldalanayo markaan arkay waraaqo jidadka maaragtay yaacaya wallaahi burburkii xamar baan soo xasuustay oo soomaaliya meeshay ka bilaabatay walaalayaal walaalahayahayaa tihiin maanta soomaaliya maanta u fakan jirteen ma aha annagiibaa wallaahi weli soo maaragtay ciirayna waryaada dulli ha noqonina qaxooti saacaddan ha isu baaqinina waryaada ha dulloobinina gabdhihiinnu yay amxaara fuulin war haddeeraa waxaan ku iri meel walba aad ku dullaysan tihiin war ninka xun ama xukuumadda waa la dejin karaa laakiin waddan iyo nidaam iyo gobonnimo iyo dowladnimo si loo helaa waa adag tahay waa sax safiya waxay tiri ononof sistemka ononof abaay sistemka ma ay baabi'in ononof macnaha waxaan ka wadaa sistemkan sistem cadow noo soo adeegsaday waay laakiin idinka ononof waxaan ka wadaa ma aan leeyahay sistem bay baabisa mucaarad waa la noqon karaa laakiin waddanka ha la baabi'iyo waa fahansannahay sistemka waxa laga soo dhisay kor kor baa laga soo dhisay sistemka marka maxaa annaga noo diiday inaan fahanno wiil yara oo shalay yimid baa waddankii oo dhan afrika oo dhan raba inuu turub ku cayaaro oo annagii oo dhan miiska na saaray maxaa annaga na helay aawo annaga aawo caqligii mee caqligii mee war waxaan ku dhahay saraakiisha ononof miiska ha soo fariisato war saraakiisha waxaan ku idhahay cabdi cumar ilay la shaqaynaysa cabdi cumar naftirkiisa war soomaalida war hala gurmado war yaara ha baabi'inina annagaa baaba'nay war annagaa baaba'nay runtaan idiin sheegayaa wallaahi waa duloobaysaan oo billaahi waa duloobaysaan oo maanta cabdi ilay baa haysataan mid idinka daran baa biri imaanaya amxaar baa halkaa kaaga istaagaya waxa weeye istaba qabta waddanka badbaadiya
war wadanka badbaadsada walaalayaal annaga waa idin ka naxaynaa wadanka badbaadsada dabkan annaga ku soo gubanay annaga ku soo gubanay 30 sano aan qurba taagna waa weeyaan idinkuna wallahi waa naga sii liidanaysaa sababtu waxay tahay annagu waxbaaba hadda naga wareegwareeglo wadanka yaga naluguma haysan laakiin idinka meel walba cadowba walaalayaal idinka wareegsan wadanka hala badbaadsado hala joojiyo dadweynaha wax bililiqaysanaya hala xakameeya dadka sistemka duminaya maxaa bililiqa maxaa haraya war olredi waryaa bangiyada markaad bililiqaysataan dukaamadii aad baabi'isaan ganacsigii aad baabi'isaan caafimaadkii aad baabi'isaan war olredi laba beri gudahood baad ku duloobaysaan waay wadanka aad isaga baabi'inaysaan waay aad dhulka isaga baabi'inaysaan waay aad magaalada isaga baabi'inaysaan oo magaalada isaga jijibinaysaan magaalada iyo sistemkii wadanku muxuu idiin dhimay war cabdi ilaahay xitaa haddaa sharaysateen waay aad sistemkiina u baabi'inaysaan maalintii etoobiya ood aragteen 100 milyan waa idiin sheegay ma nin amxaara waryaara bangi gubaa jira mise nin amxaara oo waxaan ku iri iskool dumiyaa jira waay aad jidadkiinna iyo wadamadiinna aad u baabi'inaysaan oo maalin gudaheed ilaa seeka waa fiirsanaya wallaahi caawa waa aamusi waay ilaa maanta waa fiirsanaya waa isla fiicantihiin qaar baa ku qaylinaya qaar baa ku dabaaldegaya war ma wax lagu dabaaldegaa waryaa wadan dhan baa duminaysaan wadan dhan baa rabtaan gacantiinna inaad ku dumisaan ma dabaaldeg baa marka maxaa ku dabaaldegaysaan kuwa dibadda jooga facebookyada ka qaylinaya waxaan idiin sheegayaa waxaydan u qaylin oo dhibaatada aydan dadkan ugu horseedin warayaa dadkiina baaba ooda baad u gacan haadinaysaan waxaana gacan siinaysaan cadow baad gacan siinaysaan shacabka hala daayo warayaa shacabka yaan la baabi'inin warayaa run ha laysu sheego warayaa shacabka daysta war sistemka daysta war ha duloobinina wallaahi waa dulinimo baaqaasaan caawa idiin jeedinayaa idinkoo qaxootiya oo dulli ah oo dhabarka ku guuraaya ya abi axmed waa wiil oroma ah cidna waxa weeye waa farxaddiis waa run gabadhaasi Zainab baashane abaayo run baad sheegtay abi maanta waa iidayaa dad baa waxay moodayaan ha waxa weeyaan abi wuxuu dan u yooyahay tigreegii awooddiisii baa baaba'day cabdi ile awooddiisii warayaa tigree iyo oromo runtaan idiin sheegayaay biri markay runta gaarta hal far bay noqonayaan adaa la rabaa dhexda inaad ku dhimatid adaa la rabaa in lagu kala jabiyo adaa lagu dulaynayaa adaa lagu dulaynayaa ha moodin tigree iyo oromo walayaa runta markay gaarta laba nin oo walaalaabay wallaahi noqonayaan beentaas idinkaa la idinku sheekaynayaa waa la idin been guurayaa waa la idin been guurayaa waxa kuwaa waxay ku leeyihiin tigreega sistemkiisa hereer hebel buu la jiraa waryaare soomaaliya dadkan ilay sinjiyad soomaali baad ka soo jeedaani soomaali sinjiyadeed waa isku sinji waryaa run baan idiin sheeganayaa tigree maalintii laga ninka amxaarka maalintii laga ridayay amxaara waa dadka aad qabiilka amxaarada la yiraahdo waa dadka etoobiya uguna kibirka badan uguna baawarkana weligood haystay maalintii laga qaaday nin amxaar oo wadankiisa baabi'iyey miyaa aragteen ya kii u yimid bay uga degeen maanta qaarka ku farxaya u malaynaya orama inay soomaali xigto waryaara orama nin etoobiyaana weeye tigreega aad sheegaysiini orama waa walaalo midka la baabi'inayo waa adiga midka maxay ahayto la kala jabinayo beenta loo sheegayo waa adiga sheekadan waxa weeye walaa sidaal baa loo socdaa in lagu duleeyaa loo socdaa dhulkaaga in la qaataa loo socdaa oramadaas qaaqaawan baa biri kugu soo gurmaysa magaalooyinkaaga kasoo buuxsamaysa meela iska qabatidna ma helaysid intay goori goor tahay intay goori goor tahay caqligu ha shaqeeyo waryaara caqligu ha shaqeeyo ninkaas abi la dhaho wallaahi yaku idiin rogay soomaaliya iyo meel walba yaku u rogay afrikao dhanba wuxuu rabaa mar dhow inuu saa u qabsado isla markiibuu dadkii oo dhan wallaahi wuxuu rabaa inuu baabi'iyo runtaan idiin sheegayaa walaalayaalow digniin idinku socota weeye digniin idinku socota weeye dabkan annagaa kusoo gubanay waryaarahay caqli dadkiina maskaxdaiyo caqliga laha isu tagaan waryaa wadanka daysta wadanka aad baabi'inaysaan daysta sidii kaloo siyaasada oo lagu xaali karo oo wax lagu xallin karo ha lagu xaalo cabdi ilay ha lala xaaltamo maanta waxba ma diidana waryaa wadanka daysta ninkaani wax kasta uu sameeyey wax walba oo dembiya uu galay wadanka wuu dhisay mana lagu jisaari karo mana la diidi karo maxamed siyaad baanu ku jisaarnay maantaa shalaytadeen nahaynaa ha ku jisaarinina madaxweynaha diktatori ha ahaado xabisya ha sameeyo dembiyo dadka qaar ha ka garo anigu ma garab ma siinayo ma dhahayo dembi ma uu gelin nin walbo afrikaana sistemkiisa marka hore wuxuu ku dhisaa
خلط اه ديكتاتوري نمو حب ربا انو وحكو ما مشو تاسنا وحو سعيد درر والباي عاية وحانكو إلي وردان إذين شيغيا إلا هاي ماركتاي هاكو سلوسية وحانكا هدليو أنا بو عبدي إلي سومالي نما قود بان ويل سوماليات بانو أركا رير جيك جيغا وان إذين دقميا وان إذين شيغا أنا بو رير كل الكشنات ميهي كبار سوماليات بانا لكن نبكان إذين كدقيا أما عيطان أما ها عيطامين هو يلا يو قحوتية ولا شايو أم حرفولايو وابالله يو بالله يو طلاهي بري أركيسا ninka aan waatagaya laakiin wadanka deysta wariyada idinka waligii qaxooti aha oo waligii duurka ku jiray oo jalaqsi xirooyin la idinka oodi jiray oo halka aan raashin la idinku qaybin jiray wariyaha waa idinka wadan kale oo wadankiini maanta uu iskoolada leeyahay oo uu jaamacadaha leeyahay oo nidaamka uu leeyahay wariyaha ilaa aad heer shidaal gaarteen jisaar maxamed siyaad lagu jisaaray soomaaliya halkaas soo istaajiyay wariyaha ninka wanaagiisana qira wadankana daaya waxa xumaana uu qabana tartiib ha loola xaalo oo dadka mucaaradka ah ha fahmaan in la kala jabinayo wadankan soomaalidu ay degto in cadow kala jabinayo oo dan guud laga leeyahay nacaybka cabdi ilay keliya yuu idin muuqanin cabdi ilay keliya yuu idin la muuqan siyaasad siyaasaddan ka qoto dheer oo ka madax weyn la imaada ya haddii kale maalinaada wax qaban karin nin baa wuxuu ku maamahay maantoo aan tabar leeyahana tala mahayo maalintan wuxuu yidhi maalintan tala hayana maalintan tabar hayana tala mahayn maantoo aan tala hayana tabar mahayo war maalin baa imaan doonta amxaan u halkaa kaaga kaajo ilaahay baan ku dhaarta horena waa usoo aragtay horena wuu kugu kaaji jiray maalin waxaa imaanaysa amxaan u halkaa kaaga kaajo yaad qabsanaysaa maalinta yaad xaganaysaa sida soomaaliya hadda u niraahno maxamed siyaad baa la yaan maaragtay tii maxamed siyaad maxaa ka dambeeyey qof walba oo wax xukuma walaalayaal dhinac fiicanna waa leeyahay dhinac xunna waa leeyahay wadanka anigu maanta waxaan ka naxsanahay bangiyadii bay guranayaan dukaamadii bay boobayaan wadanki biyihii iyo jidadkii bay jareen ilaa caawa waa tafaxaydan yihiin waryaaraha isbaabi'inina waryaar cabdi ilay waa shaqsi ama wuu dhiman ama wuu tegi waxba kama dhexeeya laakiin idinka weeye waxa hiirtaanyada iyo haraantidu ku haraysaa walaalnimaa wallaahi u daqmanayaa caawo wax dana iyo wax ujeeda ah oo aan ka leeyahay inaysan jirin laakiin maanta markaan arkay saaka markaan soo kacay oo wallaahi aan arkay aan arkay aad baan idiin salaamayaa inta samaha jecel waxa aan sheegayo inta fahmaysa weeye laakiin inta kale waa inta dhabarka soomaali ka jabisay inta dhinaca xun wax u fahmaysa lama hadlayo saaka markii aan soo kacay baan waxaan arkay meel la leeyahay waa bangi oo la guranayo wallaahi sawirkii soomaaliya xamar maalintii bililiqadu ka dhacday oo dhibku ka dhacay sawirkii baa maskaxdayda kusoo noqday markii mujtamaca dhinaca laga soo galo mar haddaa aragtay mujtamac intuu ku dhaco baaba uu ku dhaco bilaaba inay wax bililiqaystaan waa marka ugu horeysa oo mujtamaca baabi'iisa uu halkaa ka bilaabanayo taas weeye tan aniga i daqmaysa maaha madaxweynaha fiican idin malihi walaalayaal dad baa waxay u arki doonaan anigu inaan hadda cabdi cumar aan difaacayo waryaarahe waxaan ii muuqda waxa ii muuqda mugdigaa ku socotaan baa ii muuqda kaasaan idinka digayaa kaa fahma gabadha iyo wiilka caawa tafaxaydanoo jigjiga caawa wadooyinka jarayow bangiyada iyo dukaamada maaragtay goynayo u malaynayo inuu cabdi inoo waxyeelayow wallaahi oo billaahi oo tallaahi brito xaggee wax ka qabanaysaa ii sheeg xaggee wax ka qabanaysaa soomaali maad ma idinku filna miya soomaaliya idinkuma filna tusaale soomaaha soomaaliya tusaale idinkuma filna soomaaha wallaahi brito idinkoo dullaysan baa maaragtay magiciisanayaa baaq baan walaalayaal idin jeedinayaa waa idinka raalli gelinayaa waan caadifaysanahay wallaahi waan idinka naxay saaka markaan arkay idinkoo wax bililiqaysanaya tallaabada ugu foolxun oo wadan ka dhacda waxa weeyaan waa tallaabada la yidhaahda bililiqada walaal wadan mar haddee walaalayaal wadan dadkiisu ay bililiqa bilaabaan wadankaasi waa baaba'aya waa forshur forshur weeye mar bililiqa haddaa aragtid baaba'daa ku xiga waan idiin digayaa walaalayaal bililiqada joojiya wadanka ha iska baabi'nina sistemka badbaadsada war maskax la imaada war hooyooyinka iyo culamaa-idiinka iyo dhallinyaradu ha kacaan war dullinimadan iska joojiya war waa laydinku kor turbayaa tur baa laydinku cayaaraya war amxaar yara wiil yaro oromi ah wiil yara oo oromi ah ayaa wuxuu rabaa meel walba inuu sidaa gacanta ku dhigo
ما دير وحنا جالسين هنا قار دفاعا او دهان ابي احمد باسي اسد في عنو نو يميدو ما ركتي سيستم كي بدل هي ان اي تكريغا وري ارا تكريي اورا مرونتا بركاي نقطو ايغا ولالا ادو سومالي با مر ولبا تحي كل الكاغا لا باب ان يا ادا لو غوميسنيا ادا والله ان كو دارتي انت ميشا شيدالكا لا هلي aya walaalaya loo soo socdaa marka waxbaha u malaynaynin inay oromo iyo tigre ay cadaw isku yihiin cadaw isku ma aha maalinta runta gaarta oromo iyo tigre laba nin oo walaalo ah weeyii adigana kuma jecla adaa u malaynay inuu mid ku xiga ma jiraan soomaalida isxijinaysa oromada iga raali ahaada soomaalida oromada isxijinaysa oromo difaacaysa oromo dhahaysa maaragtay oromo walaalaheena waxaan idiin sheegayaa oromo iyo tigre iyo amhaar kulli inay walaalo yihiin oo doon wada saaran yihiin yaan la idin jaakirin idinkaa laydin baabi'inayaa jigjiga waxa ka socda wax laga calool xumaada weeye wax fool xun weeye mujtamaca bililiqada wada walaalayaal waxaan idin dhihi lahaa ha joojiyaan bililiqada calaamada ugu horeysa oo dalku ku baaba'o mar haddaa aragtaan dad wax bililiqaysanaya dalkaasi waa u dhammaatay waa baaba'ayaa walaalayaal daysta sistemka cabdi cumarna si nidaam le oo asaguba wuu u jeedaa hadda arrintii way ciiraysaa wuu arkaa inaysan waxba u kala soconaynin waxa weeye sistem kale oo wada hadal leh ha looga baxo waxaan u baaqayaa dadka oronafta ah iyo dadka kale oo walaalayaal cabdi inay xukuumaddiisa kasoo horjeeda waxaan idinku baaqayaa si walaaltinimo leh oo muslimnimo leh oo jinsiyad baan wadaagnaa jinsiyad leh caqligu ha idiin shaqeeyo cabdi ilay keliya idinku fiirinaya qaar baa waxay kuleeyihin intay soo istaagaan t v-ga shacabka jigjiga waa u hambalyeynaynaa maanta hawl fiican bay qabteen hawl fiican ma qaba nin bangigiisii bililiqaystay hawl fiican ma qaba nin waddadiisii gooyey walaalayaal shacabka been ha u sheegnina war dadka runta ugu baaqa war ha isbaabi'inina dadka cabdi ilay xukuumaddiisa kasoo horjeedow waxaad u danaysaa mustaqbalkaaga iyo shacabkaaga meesha loo socdo adaa iskale ha moodin birinta inta cabdi cumar laga qaado inaa adigu sharaf iyo ku joogaysid haddaadan maanta isbadbaadin haddii aad raalli ka tahay maanta intuu cabdi cumar ka tago in amhaar kuu taliyana waa waxaad imaan doonta waa wax imaan doona waa ballan wallaahi hadalkayga caawa qore adoo dullaysanoo amhaar ku xukumo yaa ayaad ogolaan doontaa maanta haddaadan ninka walaalkaa oo soomaaliga aadan la xaaltamin walaalayaal wax laga fool xumaada weeye wax laga calool xumaada weeye wax laga murgooda weeye bililiqada ka daysta magaaladiina war waddankaa iska burburinina war ayaguba ayagoo 100 milyano dhulkooda ma burburin xukuumad baa tagtay xukuumad baa timid sistemkooda sidiiba ugu shaqaynaya war ma amxaaraa naga caqli badan daysta dhulkiina war waxyaw dad yahow waxaan ku iri waxay yihiinba aan la aqoon sinji soomaali meel walba uu joogo waa isku mid daysta oo soomaali firsho soomaali ku quusta 19 calan baan maanta leenahay 19 madaxweynaan leenahay waxaan idiin sheegayaa 30 sano nagu qaadatay inaan sidii bini aadana noq stiilna waad aragteen waxa xaaladayadu siday tahay walaalayaal daysta maanta adoo waddankaagii jooga sistem kale iyo caqli kale iyo maskax kale la imuu waxaan idin iri intaasaan hawada idin soo marinayaa walaalayaalow bliis ambliis dadka siyaasadda lugaha kule iyo dadka wax ka qaban kara iyo dadka u dhashay soomaali galbeed oo ifiirsanayo ha ku farxin maanta waxa ka dhacaya jigjiga ha ku farxin waxaa la timaada sistem uu waddanku ku badbaado xeero see lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan wiilkan aabi a aad isa siiseen oo aad leedahiin sistemkii tikreegu ridayaana waxaad ogaataa aabi marka runta la sheego soomaaliya iyo tigree tigree baa xiga tigree baana biri walaalkiisa tigree buuna la heshiinayaa ninka maanta awooday ee la taraya intuu tago inuu gacan geliyo soomaaliya inuu yimaado inuu gacan geliyo ma kula tahay birinta tigree inuu fogeynayo wallahi inuusan fogeynin tigreena intuu u tago la heshiinayaa waxaa loo socdaana waa shidaalkiina iyo meeshiina in laidinku yimaado 20 sano dambe baa idinkoo qaxootiya oo isdhammaynaya baa shidaalkaasoo ceerina tubooyin la gashanayaa idinkuna ahalkaa ku duloobaysaan fariintaasaan idiin marinaya anugu khilil kara uma dhalan
ee maxay ahayd soomaalinimo iyo sinjibaan la wadaaga laakiin aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday maanta markaan arkay waddankii oo baaba'san oo la baabi'inayo oo la bililiqaysanayo runtaan idiin sheegay intaasaa caawa iga hadal siisay laakiin runtaan idiin sheegaya walaalayaalo fariintaa qaata oo gudbiya inta wanaagga jecel fariintaa ha gudbido waa idiin soo afjarayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.